قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي. الله ما شاء الله ما توحي نوقب صومي ترتل آدي هذا قيمة بضن oo dhaxmaray labada fasal 2A iyo 2B. Waxaynu ku dhawaaqi doonaa anigoo ah gudoomiyihii tartanka natiijada kama dambaysta ah iyo dhibcaha ay kala heleen labada fasal. Waxaa glass walba la weydiinayay 10 su'aalood, 10kaas su'aalood haddii uu wada garto 100 dhibcood buu sidaa ku helayay. Glasska 2B waxaa la weydiiyay 10 su'aalood oo ka kooban maadooyinkii loo dhigay, waxayna garteen shan maado oo ka mid ah. Dhibcahana waxay sidaa ku heleen 50 dhibcood ayay heleen. Halka fasalka 2A si gaar ah kuwaan ugu sii hambalyeynaya kalaaskii innamada ee 2A ee maanta ma garanaysaa wacdaraha dhigay ee guushu raacday. Waxaan leeyahay kalaaska kale ee hablahana waxaan leeyahay kulliba haddii la baritimo ama haddii la tartamo cidun baa badisa, cidun baana guushu raacdaa. Marka hablaha waxaan leeyahay iyaga maanta haddii la idinka guuleystay tadabayaalidinkaga guulaysanin innamadana waxaan leeyahay 2A sii wada bartaa guusha ka sii wada ilaa iskuulka oo dhan ka guulaysanaysaan. Hambalyaa sidii quruxda badnayd ee tartankii maanta ugu dhacay labada fasal ee 2A iyo 2B waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadaalka labada fasal ay sameeyeen. Gaar ahaan waxaan u sii mahadnaqayaa fasalka ay raacday guushu ee 2A anigoo ah macalin Faysal Axmed Maxamed Axdar. Aad iyo aad baan maartay ugu hambalyeynayaa fasalka 2A. Labada fasal tartan adag ayaa dhexmaray sida la arkay saaka.